روب لحال لو دادد وطايا حالي كدايد دقمدا باردير ايا قيستي خساري اسكو قجرا دي مرشاية داوعبا سيدو واركاسين ناقو صدري احمد عمر ساليحي روب عروس او مهيغان اها او وطي دادد حوق له كان دا اي قده دقمدا باردير في نمدي حالي الى سقدي لحي ايا قيستي خساريو ينكلا دوان او سيكو جرا نف ايا مالبا انت لوغي يساقال روح او رق اح ايا كو قير يودي هالك الى سدح كلانا اي سيحون غدا وعمين ايادو اي جيانا لابر روح او الهي هادل الى اي هاي نعددان ايا تيمت كدين مركي داد بادن او كتلابي في نمدي حالي بوندادا مرتبتوغا وين احافد كرمان اي دقمادا باعلي اي كو سو رقمدين داداد حوغلي تاسيو للسي ان هالكاس اي كو قير يودان الى سيقال روح هالك الى سدح قفنا سيدر قيل غصو بحي سيد اي كو الرميان قوب جوغيال كسونا قوبتا اي وحكا دعين مركاسو قلني ميشان هاو ايماني داد oo geedo wada saaran oo cawaaday dad dhintay marka dadkii dhaawac ahaay afar qof aan ka bixinay dhaawaca anta dhinacaan u gudbin magaalada xageeda wixii meed ah marka dambar umurkaana guriga naga furay gurigaas aan meed sagaal qof amalaan dhignay marka dambaani cunugaan oday la qaaday wiilkiisa sakriyal dhaawo lahaay oday hebel gaab liiraado gaado waa markaan dhaanin dad geeday jiraan in la qaado yirmeedkay la qaada oday yameedka la qaadnay marka oday yameedka daan la qaadnay gurigiisa la geeyney dadka kala meeshaan ugu tagnay 12 qof aan meesha dhignay oo meed 12 aan biraan ka fujinay oo geed ka qaadnay waxa oo si daadayo cawaadayo oo la ilaaha illallah oo socdan waa aad u jeedin waa qaban weyn marka waxa ay ka tirinta si ka bantay ah inay ka bantahay waa ka bantahay dad baxay in la qabti hore laga qabti moogi laakin dad nool markaas ay u dhinteen dadka biyaha la ay geedaha booshiya lagu gado aka geedaha dhisto iyo geedaha booshiya lagu gado ah dadka la ay dadka geedaha san ka fujinayeen calay dhan geedaha san la xarbinayeen ibrahana qabsadeen dadka biraha biya markay ku imaadeen biri ay go haysta biyo xoog leh hawli la i geedi ay ku imaadeen geedi ay ku dhamaadeen marka halay dhan geedan ka gureeyne ilaa 9 saac ku gaaray aniga biya markay goorma istaageen biyaha ayagu socda ka tagay 9 saacane waka 9 saac odayga oo meed la qaaday ir oo sakri la yiraado la qaadnay oo gaar gacan la saarnay dadka gadigaas ay jiraan wax ay joogay mala ay la qaaday yiri marka meedkooda bixinay odaygaas aan la qaadnay cunugaas بسم الله anagoo awdayaasha caafimaadka kamid ah degmada Baardheere buundadeena degan masiibadii xalay dhacday waxaan la kulanay ilaa iyo 9 qof oo meed ah laba dhaawac ah gurihii oo buuxsamay dhamaantood intaas baan ogaahay waa taay marka roobka ay ka waran xaaladooda sidee kugu muuqanaysay roob culus bay ahaayeen mise roob yar waxay ahaayeen roob lagu diirsaday oo ilaa 4 saac roob xariir u socday buu ahaa dadka dhintay umar maxay ahaa kala hayeen inta aan aragnay 9 rag oo dhimatay 9 kuma rag bay ahaayeen laba dhaawacna rag bay ahaayeen wax dumar ilaa hadda ma hayno dadkaasi marka xagee ku dhinteen waxay ku dhinteen buundada Kurmaan ee degmada Baardheere taas oo aqabad biyaha xagooda ka imaaday ah marka maxaa loo aanay kara tubo biyo badan wado biyo ku dhinteen misraal ku daayay mis buundadii ayaa la go'day barnaamijka saxadaas waxaa loo aanaynayaa buundadii oo dhismo cusub yar lagu daray geedo fara badan oo buundada meesha lagu gadaayo oo jidki xiray roobka oo sidii aan wali roob laarag u daay arrimahan aan u aanaynaa inay keeneen dad kale oo maqan oo biyo qaadeen waa jiraan oo ilaa hadda lagu daba maqan yahay inta ay gaari dooraan ayagana ma hayna tiradooda adigu 9ka meedka durstaag gurigeyga la dhigay 9ka qof oo meedka saakar waa la iga qaaday oo qabuuraha loo qaaday dadkaas ma dhaliyay ahayn mise dad weyn bay ahaayeen isku jir bay ahaayeen dhalinyaro u badnaayeen saddex nin baa wax waaweyn ku jirtay waka kastaba arintu waa tahay waa dhacdadii ugu xanuunka badneyd ee uu geysto roob ka daayay degmada Baardheere tan iyo wixii ka dambeeyay sanadka markuu ahaa 1997 bishii Oktoobar Axmed Cumar Saalixi Universal TV Baardheere ciidanka booliska Soomaaliland ayaa ka hadlay askari boolis oo xalay dil loogu geystay magaalada Hargeysa waa kan hoggaanka booliska arrimahaasi ka hadlayna maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno laba qodob qodobka koowaad waxaan ummada Soomaaliland ku wargelinaynaa booliis ahaan in xalayto magaalada Hargeysa lagu dilay dable Cabdullaahi Cali Axmed oo ka tirsanaa qaybta booliiska bariga Hargeysa ama saldhigga booliiska Macallin Haaruun
أسكريجا إذا سنه دلي كعنتا لغو صدق بلوس خوان حري هاي كيس كنا ولا باريا نكاد دلك هو إذا سنه ما فكان إن بدن بالرادي حالته ساك سودوات كي بالغبطي سي دي دوكو حري كيس كيس كنا ولا باريا محكمة دار اللوج بدنيا بري أما ما أنت هم بري إدي دلائل أساسية ده ولا صعود كيس كاس وحمة قريب مثلاً مرقبة شري أريك كيس كاس واقع وحن الله رح الله ولا حريستو مرحوم دبل عبد الله علي أحمد سقر شغل كشري بنتي وقعك حضر ندي شيء كرسور كان الله مرينا يا هذه السنة هوحنا وحن إنت أكو دريا دلك إلا هذا سيدان لو أرقنه دلك أسكري قاس ودل عادي ودل عادي دلالك كلا سيدا يودعان كما موغطه إن قبيل لو أنا يي أما لو دل يي قبيل أما وحكرة سيدا باريستو موچي نيسو وحنا لك أكد ديگينا دادك سيكرة وحب ديگا يي لقبيل بان لو أنا يي لو دل أريد أن أحبك بشران بلويس كسومال لأن أسكاري كانوا يستغوا كتير سنة عدة كوادة وكوحق لها إنه يقبطوك عن كل إقلاء هو بلويس وأنا الله سوقبت كعانا دقبال لغو سوديك عدي سيكالو شيكيسا هكب حضطا إذا سنين محكمة دا اللهور قيني قضب كاللبادين هل كان كهال الله يراعين أيو وحوي أرهن أمرنا عدو مال مهن ميديا هلا ودو ودو أرنت سهرة إسماعيل هارون إن أنت سهرة إسماعيل هارون ريبورت باي كاتي أي تلين ما باي أفتو باي وشردي لي قصة بيجي بوليس كي نتا وو يري سلدي قال لك هاي سلدي بوليس كا قرع دير وحبال لقوه يديي ينوى اللي سوق بيجي إلا سي اي دي بالقيي وحبال لقو قري كيس كا باريستي سوي سعطا إيادا وحي لوغا باهاية يعني شاكتو تلمال الرعو سي لو عدية كيس كا ورادت كي تريسيس كي أما كلو وحا اللي يلاهدو اللي هلو وحي شاكتين لما كاف دوباي ناني قرنين قوري كي لقية ناني قرنين مركا مرق إيا عدين تو ليدتو سيدا سوكرة بلويس كا وقت دير بيكو قادتا تدكا أري كاود ودا ها أو قادان إنانو بلويس كو ددال يرئيسنا تليا عينك بوليس كنا أمر هذاك بحيي أما بوليس كسلجية ها هاتو أما سي اي دي ها هاتو أما غيبها بوليس كوردون كها هاتو انتو باريس تيدي كتيران نتيجة وحي كصوب حنا ومد ووصوب بلدي كدونا هدي الله يلاهدو تانا وحلينا ومد ها وقاتو إنك عانت اللغو هايو سهر إسماعيل هارونا muwaadiniin taqaaliga ah ee loo shaqeynaya ciidanka uu adeegay kamid tahay weena gabar sharfan inaannu natiijo ka gaadno kiiskeedu cadaadana booliisku jecel yahay bada saabka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tagay xabsiga weyn ee magaalada Burco halkaas ay ku jiraan maxaabiistii dhawaan laga soo qabtay dagaalka Laascaanood dhankooda maxaabiista ayaa halkaas ka hadlay oo sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay waxaanu joognaa xabsiga Burco waxaanu ugu soo booqday bada saabka gobolka taliyaha booliska waxa kala oo halkan fadhiya maxaabiistii maalintii dhawayto la keenay ee dagaalka lagu soo qabtay oo anaga ka xabsi ahaan ka kooban intana soo gaadhay 9 nin weey 9 ka xubnood ee soo gaadhay 3 waxay yihiin 3 noo dhaawaca lehda kalena way bad qabaan runtii marka laga hadlayo sidii dhaqanka ama caadadu ahaan jirtay waxa ay ahaan jirtay waa la dagaalamaa ragu dagaalamaa isku hor yimaada caadada ay ahaan jirtay iyo waligeed ba la istilay in qofka saacadda gacanta lagu dhigo in la badbaadiyo waa dhaqankeenii imkana waa arkaysaan maxaabiistii oo waxba qabin wada labisan saddexda maxbuus ee anagu aanu gacanta ku hayno lixda sagaalka saddexda kamid ee dhaawaca laba iyagu waxay noqdeen sawiraan u geynay waa la sawiray laba waxay noqdeen dhaime oo rasaasi kuma jirto
دخاتير تاو حل سارن ولا دوية ولا نيا هل نين ننكي قاشان لها ها كورنيل كها محابيس تكمي دها قال لين بون نقضي يساقو هاوشي سيوا انو كتشر ها هدي لها يدمو ساقنا وا وا ولا كبي دونا ولا داوين دونا جودهان قبل كتقدر حرنتي سا برعو وحسو قاري لبية طبعا محبوس سيدا تريو الشيقي واحد شوغا حبسيقا سيقالكا محبوس و سدح داوعة تهي فضود سدح ذاك كلا ومحي يعني عسبتالكا ايا لغو طبيبا يا سيدا كلا وحنو ما دعيلنا يا عيدا كاسلوبتا قبل كتقدر قارهان تقمد برعو و سيوا ناكسان وقيمة له حبيستي شوغا دي nolol dhaqmay ilaaya hadii la haydmo inta ay joogaan si wanaagsan oo dadnimo leh oo xushmad leh oo dhaqanka reer Soomaaliland iyo guud ahaan soo yaqaanay in maxbuus in la wanaajiyo la maamuso la dhaqaaleeyo intaba ay hadii la haydmo ay tahay runtii waxaan arkay bariyahan social media ha ee dad barbagaada iyo beenka wada oo sawir photoshop runtii isugu geeynaya oo la maxabiistii ee dagaalka lagu qabtay waxa lagu laayay waa la laayay burca lagu laayay goocada lagu laayay arrinkaasi maanta waxaanu cadeynaynaa bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan guud ahaan inta afka Soomaali ku hadasha inay maxabiistii yihiin maanta dadka ay noor fadhiya ee runtii de quruxda badan waa nabad qabnaa dhamaantaya ragayiga maxabiista ah oo lagu soo qabsay dagaalkii ka dhacay maalintii dhaweyd ee meesha la yaado goocade adigu waxaan barbagaandada iyo wax dadka si kal fogaayay weeyaan waxaan qabna oo liba ma jiraan dhaawacayga anaa hadda intaan xilxiran anaa ugu dhaawacliitay anigana intaa walaal tacaalaya ragii kale raajaca la soo saaray waa la baaray maanta laga bilaabo waxaan leenahay dad gobol gacanta lagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo qaraabadayada iyo ehelkayaga dadkii noo imaanayeen noo soo deynay si qurux badan baan noola dhaqmay waana aragtaan maanta wax laga muuqdaa ma jiraa gurigii shalay aan ka soo dagaaltagnay kan waa isku mid wixii khilaafaad wixii lagu dhameysanayay iyaga u taalaas laakiin anagu tolkayay iyo gacalkay ehelkooda gacantooda aan ku jirnaa maanta sharaf maanta noo laabana ma jirto dadkii aan la sharaf dilin waa iga dardaaran dadkii aan la sharaf dilin nalama layn nalama tacad jir dilin nalama kuma tacadiyo qorso maqaatiiga ma haydin dadka kale too bulshada kale too gobolada ku sugan halkan gobolkan dad anaga abaan kula kulmay oo jooga oo si fiican loola dhaqmayo oo si fiican noogu imaanaya maxabiista kale to halka ku sugan dadkooda iyo ehelkooda si fiican hawlo kulmaan oo halo si daayo oo hala kulmaan sida anaga wana lagu sii deynayo oo kale ayagoo hadda anaga inala mid yihiin noqti salaan kadib waxaan ka warbixinayaa anaga waxaan u hayn maxabiistii lagu soo qabtay dagaalkii 18kii bisha tan laasaano halkaan nimi hadda laba beri baan joognaa waa barwaaqaysanahay ragga halkan lagu sagaalin baan nahay sagaalkan wixii dhaawac ahaa waa la daweeyay wixii hadda waxa arseeyna si wanaagsan baa loola tacaalaya inteeda kana waa barwaaqaysanahay waa caafimaadkoodu waa fiican yahay waa daawanaysaan in khiyaaray warka dadka dee madaxmada iyo sanaaxyada wadanka marin waxaan leenahay warkaasu dee halkaa ku haro khiyaaray haddana ragu waa barwaaqaysan yahay gurigoodii baa laga soo qabtay gurigoodii bay joogaaneen sidaa loola socod dhamaan Soomaali meel joogto waa isku mid wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xidhay qorshaha degdeg ah ee ciribtirka cudurka dabaysha sidoo warkaasina magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdi Casiis Sokay Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka oo wali ku dambeeya cudurka dabaysha inta badan cudurka waxa uu ku dhacaa da'yarta caruurta iyadoo taa laga duulayo wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada dawladda Soomaaliya hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO hay'adda UNICEF iyo hay'adda CDC ayaa si wada jir ah maanta magaalada Muqdisho ugu daafuray qorshaha waxqabadka degdeg ah ee ciribtirka dabaysha waxaana la saxiixay qorshahaasi isku dubarida dadaalada ciribtirka cudurka dabaysha ee ku aadan yoolalka caafimaadka loo dhayay
ايا سوماليا ستو ساوغو بلابانايا ايادونا لسيحو جندونو اذيك بحينتا تلالكا دكتر مالك مدحا حيادا عافيمادكا ادونكا اي سوماليا ايا كهاد لاي دادالادا اي كوفو غيهين اي قرشا وحقاوتكا دكدقا اي عربتيركا دبايشا I think that what I'm to say here is few facts. This country is continuously witnessing this outbreak. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego arrimo dhowr oo xaqiiq ah. Waddankan waxa si joogta ah uga dilaacay cudurro ay ka mid yihiin dabaysha. Fiiri wajiyada carruurtan. 28 carruur oo qaatay talaalka dabaysha ayaa halkaasii ka muuqanaya. Waana masiibo in la arkin carruurtaas ay socon karin oo sidoo kale aysan ciyaari karin. Every last child of this country I think we can stop this outbreak. Dr. Xildhibaan Ali Haaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, xukuumadda Soomaaliya ayaa saxaafadda u sheegay in ay socdaan dadaalladii ugu dambeeyay oo ay Soomaaliya ku ciribtirayso cudurka dabeysha, isla markaana lagu bilaabi doono dadaalladii ugu dambeeyay ee qaadashada tallaalka. Munaasabadda kulankan oo magaciisu yahay Somali Emergency Action Plan Phase 2. قرش هولات ك دق دق أه سوماليا وجي جست لبعض اللي هو عرفت رأي عذر كباليو ساملي ذا كسر قيب قشي أو أيوه رئيس وزارة عفمات ك يا صاحب هذا كعويه أرنت عصي وكلن كي لبعض أو نعيس أح يسوي مدن كلن كي كواد وحقد عي سنة كهر مقالة نيروبي أيو كد عي سنة كانوا حان أمرني كلن كان إنه كد الله صهره دلك جوده سلوقة فتأيان أمرني wuxuu ku saabsan yahay in laga arrinsado sidii loo dabar goyn lahaa cudurka naafay caruur badan oo Soomaaliyeed ee booliyada ama dabaysha sidii loo dabar goyn lahaa in laga arrinsado sidaan ognahay dhowr jeer ayaa isku dayga in la dabar goyo cudurkaas dunida laga arabtiro wuxuu soo bilaawday 1977 waxaa haatan ka hor lagu guuleystay dunida in laga arabtiro cudurkii furqa oo Soomaaliya ay noqoto dalkii ugu dambeeyay ee laga arabtiro sidoo kale booliyo waa cudurka ku xiga ee la doonayay dunida inuu ka cirib go'o laakiin meel yar ayuu weli ku harsan yahay aan anaga ka midnahay dhowr jeer baan ku guuleysanay inaan ka zuulino Soomaaliya laakiin waa nagu soo laabtay dhowr jeer buu nagu soo laabtay waxaan hadda ku jirnaa dadaalkii ugu dambeeyay dhammaanteen anaga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibadeena caalamiga ah iskaashanayno waxaan ugu jirnaa dadaalkii ugu dambeeyay in gabi ahaanba cudurka dabeysha dalka Soomaaliya laga ciribtiro waxa kaliya aan ugu harsan waa noocyo badnaa hal nooc oo loo yaqaan vaccine derived polio virus type 2 ayaan ugu harsan asna waxaan rajaynaynaa December sanadkan ka hor in la soo afjari doono ayaan rajaynaynaa waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan in ay talaalaan caruurtooda meel kasta ay joogaan garbna nagu siiyaan cudurkaas inaan ka adkaano dadka aanan wili aan dadka waxaa jiray sanad ka hor ilaa nus milyan caruur ah oo aan la gaarin talaal aan la gaarin ayaa jiray sanad ka hor hadda waxaa harsan ilaa 180,000 oo aan talaal gaarin ayaa harsan waxaan ku dadaali doonaa xilliga soo socda inaan xoog saarno in aan la arkin cunug Soomaaliyeed oo aan talaalneen ayaan ku dadaali doonaa waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeedna in garab nagu siin doonaan aad bay u mahadsan yihiin saaxiibada garab nagu siinay arintan oo ay ugu horeeyaan ururka caafimaadka adduunka Cabdiciis Okay Universal TV Muqdisho maxadka diblomaasiyadda tababarada ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maanta tababar soo xulay shaqaalaha wasaaradaha dawladda sida warkaasina magaalada Muqdisho nooga soo diray maxamed cali wahliye 106 oo ka mid ah shaqaalaha hay'adaha dawladda ayaa loo soo xiray tababar ay ku baranayeen diblomaasiyadda iyo habmaamuska oo uu bixinayay maxadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda dawladda Soomaaliya munaasabadda xiritaanka tababarkan waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xilibaana ka tirsan golaha shacabka diblomaasiyiin iyo maamulka macadka ugu horeenaga simaha macadka tababarka iyo diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda cabdiweli xasan xuseen iyo ambaasador cabdiraxmaan diinaari ayaa ugu horeen goobta ka hadlay tababarkan wuxuu ku saabsanaa horudhaca diblomaasiyadda iyo habmaamuska wuxuuna ka mid ahaa tababarada sida joogtada ah ee uu u bixiyo macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda tirada guud ee ka qayb gashay tababarkan waxay ahaayeen 106 qof oo ka wada socda dhammaan hay'adaha
دولدة يو وزاردة أدون كان أو حكدعه مركب قاركود هدي بروتوكول كحمادو وحكدعه حوجا وجبها أما إسقبسي أو لبدا دولدة حتى مرر بدن العذي أو تاريخ حتى والله حصة بروتوكول كمركو أقل دما وحاو قطر وين وليه سيدا هذا فنتي أد إذا كلفتين أد مرور بأو حساب تما إنسان أرين لو بهاي هو إن ماذا هذا الله شقين دونتان أد حسوسي إنسان إذا كان أد كجوه الرئيسان وأد قبطان حلبان عبد السلام حاج أحمد لبن عاد وزير الدولة وزارة دارمها دبده حكومة الصومالية علي محمد عمر علي بلعد أياد نكو دا مضا شهادة الكجيدي أنا واحد قودهان وحاد كلا أهيدين بويدين هم بليين هيا وزارة دارمها دبدهنا وحان قولة يا سيداس هذا ميل كلان شوغا لكن لبي اللي حنسنا يقول أماتي وزارة sanad ka sanad ka dambana meel kale aan joogay marka saasay aniga aabiyo hooyo aan u iriyo igu tahay wixii yimaadaana waa caruurteedii iyo waa saaxiibaday iyo wuxuu dhano laakiin hawsha idinka maanta la idin tababaray waxay aad muhiim ugu tahay in xafiisada dawladdu xitaa ay yeeshaan nidaam isku fahmi karaan waa ku faraxsanahay in wasaaradu macadku uu aqbalay inuu ilaa 6 qofood oo ka socda wasaarada kala duwan ay tababarka ka qayb galaan taasi waxay saaciidaysaa in wasaaraduhu xitaa dadka aad la joogtaan wasiirada aad la joogtaan amba xilwanaada aad la joogtaan amba xafiisada waaweyn aad joogtaan madaxweynaha prime ministerkiyo qudhoodu u dhaqankii mataqaana ee kala dambeynta iyo mataqaana ee ixtiraamka uu ka hirgalo marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo tababarkan tababar aad muhiim u ahaa protocol kaliya ma ahayn oo diblomaasiyad iyo amni iyo waxyaabo kale fara badan ku jiray waxaaba soo dhana aad waxay asaas u yihiin mataqaana dawladnimadeena waxa way aqoonta ayada adaa ku nool ayada kuuma noola marka ina aqoonta koodisa mar walba aaday miimu tahay gabagabadii waxa shahaadooyin lagu doosiyay qaar kamida shaqaalihii tababarka u soo dhamaaday maxamed cali wahliye universal tv magaalada muqdisho u diyaar garowga bisha barakeysan ee rabadaan ayaa si weyn looga dareemaya suuqyada magaalada muqdisho sida warbixintaasina magaalada muqdisho ay nooga soo diray أبشر عبد الله آمين وحد يرجر وحوجن لقدر يا مياسو غيدا مخدشو بشبر كيسن اي رمضان او فودا نوصو هي صدرتيد سوق يدا ايان اه كودت كاي كوسو حومين وحنا كجرا مشغول بدن دات كاي او بدن كوي يبسن اي عنا قوت الدروريغا يا اللابت ما عونتا وحال شيغي ان رمضان كان وديار جروجي سو كوسو ادي معيشه او كعدي يددك او حالده ادق اي هيستان الياس علي عبدي وقنعصدي وحاو بقار كلي هي دغمد احمرويني اي غوبلكا بنادر وحاو ايبيا عنه قوت الدروريغا وحاو شيغيا ان ديار غرو خوغن او جرو بلسم معيشه اي سره كعدي ديار غرو بش رمضان اد با لوو دريما مغا احمرويني سوق احمرويني اد با لوو دريما marka hore briska wuxuu ahaa 20 koodor hadda wuxuu maraa 25 koodor briskan wuxuu ahaa burkan wuxuu ahaa 10 iyo 2 koodor asina hadda 14 koodor waa halkii baastadina waa sidee saliidana markay hore waxay 20 koodor hadda 28 koodor waa farqi aad oo macaashadeentaas waa ku kordhay zaid waa inta macaashada kordhay macaashada kordhay ay sida kale diyaar garow dadka sawaa aad iyo aad زيد على ودي أرجعه، مدام بيل رمضان تا بيل بركة سنة تا، أدب على ودي أرجعه. وكذي ما جري فرق ما أقوله حاجة، ما تكره ها، ده كعده واسيب بدنان، هذا وبتن ده كعده ما راي ما شاء. شيخ عبدي واجن عصدة رمضان كدي أرجعه ويسا يوتل ما ميا إن لدري ميا، بل سق ولا سيب بدن أيو شيء غيا إن رمضان كان أكسو أذي. إني سونغ أو soo soo dhawaan aday fashionku waa raaysay laakiin haddii waxa onada in song soo diyaar garay onada oo ka kor u kaaday ee 25 kii bariis markii 22 haddii 25 mar baastada 9 doolar ay tahay 9 in bar adiga hooga onada kor u sii kaaday adiga hooga badeed kor u kaaday saasay saliidna adiga saliid waa roontay markii zaydaad laakiin haddii mar soo jabtay haddii hooga waa kaaday 28 adiga 20 waa mar ay وكا عبيتانك أوكي عبيتانك أري وسدود واي وافي أني شن دولار إبر له دولار عبيتانك أري عبيتانك أوكي نسوي عبيتانك أوكي أري عبيتانك سكرتي وسدود واي سكر سدود أفر آه إذا سدود شن واي أري عبيتانا سدود واي واسكفي أني شن دولار إبر شن دولار سدود واي أري
قار كميدا دادكي اسو اديك دون تاي سوق احمر ويني ايان الله هادلي يوغو نوور بحي سوق اي حالد اي كلا كل مين ما انتو حاودي ارقلوبنا محالة ربضانتا إن مدام عيشتنا قاليو ذي كرو قعضي إن ماركتي بشين بركيسنا او ديار قلوبينو انت مسلمين او ماركتي عالم كدنين دا على ذي كنولنا سي ماركتي نقول عيدان ان شاء الله بحكر جينينا ان نبطنا وقلنا ما تو إن دادك ولا عليه ان نوع سود دعينا على وصل السفرة انا قبوحان ما انت انا اسود ديار قلوبة ان ربا بش بركيسن اي رمضان قفل أركانا وحي قديو هيسا وحي إيدا مهمتو إيه أنا وحي مهمت إيه سرير معصر ده مرحبا بنيدو جوسر كا ديرتا قلي ده وحيالها أمبونكو كدب ده مهمت إيه سابتو أنا قا سديد با مجعلي وحبطة كو يمت وحان جعلها وحودن كبح مركا دادوينها سوماليدنا وحان كولا تلا عنوستيدا إني بطسدان وحا ودنكا كبع واي واوكي بيش رمضان هاشيكي لا يأوتوه بيش سليا بيش قيرة تل وعلى قدر هاشين شان شان بريسة شان بالكيا حتى العقلي دا شان هاي بالكيا بكرونيا شان بالكيا ديا برا وحا صدنا أخرى وحان وطوه وطلع قلبي بشار رمضان أبشر عبد الله أمين Universal TV Muqdisho wajiga saddexaad ee mashruuca gurmadka degdeg ah lagu caawinayo dadkii abaaruhu saameeyeen ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho sida warkaasina nagu soo diray magaalada Muqdisho Maxamed Idle wajiga saddexaad ee mashruuca gurmadka degdeg ah ee lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen ayaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya mashruucan oo ay ku deeqday boqortooyada Saudiiga wakiilna ay u tahay xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee boqor Salmaan ayaa waxa qayb ahaan fulinaysa hay'adda wadaniga ah ee tadamun waxaana ka faa'iideysan doona 396,000 oo qof ah gudoomiyaha hay'adda wadaniga ah ee tadamun Cabdiraxmaan Cabdirsaaq Cabdiraxmaan oo munaasabada ka hadlay ayaa ka warbixiyay xaaladda dadka ay abaaruhu saameeyay iyo kaalmadii ay fuliyeen iyaga oo kaashanaya hay'adda maareynta musiibooyinka أنا أمها علينا بقرطبة السعودية العربية وسفير كذا من لجوجو شرفنا إنه تهاي حرنتا ملك سلمان وحصاب لو ذبيش لبعض السنة كي تجي لبعض كن يلاوي لاتنكا حليقاس وأبارتو أياد وسو درنايد وحال سوف لي فيسون إلا دمات كي سنة كي تجي أو استغنا أوكو إكا فيستو وحال جاري ببلش جاره هي أنت أنا جو أنفلني أنا وكاشنا النهاية دمار أنت مسوين سوماليات إلى عدد أفر بقول سجان عشان يصير تحكون أوقف بالجاري فيس كان ونقولنا يا فيس كاستدحاد وحو بيكسن دونا لحن اللي يحكون وقيس مركز لقاه الله جمهورية الصوماليات جود مركز لقاه الله لكن نحى أننا قيب أهان أنفلين دونا صدون اللي يحكون وقيس لكن مشروع جود أهان صدح بقول إسرائيل عشان اللي يحكون أوقف ayuu gaari doona hadii Alla idmo safiirka suuudiga ee Soomaaliya iyo wakiilka xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee boqor Salmaan ayaa ka hadlay madasha daafurka waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen deeqdan loogu talagalay qoysaskan abaaruhu ay saameeyeen المشروع طبعا مشروع تدخلات المنقذة للحياة في الأمن الغذائي في الصومال بتمويل من مركز الملك سلمان الإغاثية بتكلفة تقريبية 5 مليون دولار يغطي جميع مناطق الصومال وسيستفيد من المشروع 396,000 مستفيد وسيتم تقديم حوالي 4,620 طن من الغذاء طبعا حاولنا نركز في الغذاء على الأصناف المقدمة على الأصناف اللي قريبة إلى الشعب الصومالي أصناف غذائية قريبة للشعب الصومالي لنا نعلن عن تقديم مساعدات غذائية تبلغ قيمتها كميتها حوالي 4,620 طن بتكلفة تقدر بخمسة ملايين وخمسمائة واثنين وثمانين خمسة ملايين دولار وخمسمائة واثنين وثمانين ألف ومئتين وتسعة وثمانين مليون دولار سوف يستفيد منها حوالي 369 مستفيد في جميع أقاليم ولاية الصومال الشقيق إضافة إلى الشروع قريبا في تنفيذ عدد من المشاريع التنموية في المجالات الصحية والتعليمية والأخلاقية قدوميها يدى مارينة مسيوبي ينكمدن محمود معلن عبدالله
ayaa u mahadceliyay madaxda hay'adda gargaarka binaadantinimada ee Boqor Salmaan iyo dawladda Saudiga. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan dawladda Soomaaliya, waxaan u mahadcelinayaa hay'adda xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha binaadantinimada, safaaradda iyo guud ahaan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo mar walba oo kaalin mugla ka qaata howlaha khayriga ah oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed. Hay'adda Sodma, iyadoo kaashanaysa saaxiibada Soomaaliya oo ay ka mid tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxay ku guuleysatay in Soomaaliya ay ka dhicin macluul sanadkii tagay 2023, waxayna ku guuleysatay in ay cunno gaarsiiso degmooyinka ugu daraa oo cunno yari saameysay iyo dhammaan degmooyinadii laga xoreeyey qowleysatada argagixisada ee Al-Shabaab. Iyadoo guushaas la gaaray, haddana waxaa weli jirta halis ah in macluul ka dhacdo waddanka oo ay sababaan arrimo la xiriira roob yari iyo dagaalada dib looga xoreynayo waddanka oo sababi doona barakac cusub. Maxamed Ilaa, Universal TV, Muqdisho. Shirka maalgashiga Suudaan iyo Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho, sida warkaasina mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray Maxamed Cali Weheliye. Shirweynaha madasha maalgashiga Suudaan iyo Soomaaliya oo muddo laba cisho ah Muqdisho ka socday ayaa lagu soo gabagabeeyay, iyadoona munaasabad casha sharaf iyo sagootin isugu jirta loo sameeyey wafdigii ay hogaaminaysay wasiirka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Suudaan. Ayaa waxaa ka qayb galay munaasabadaasi wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo horkacayay wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, xildhibaano, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda lagu sagootinayay wafdiga dalka Suudaan oo ay qayb ka ahaayeen fanaaniin ayaa waxaa munaasabadda ay ku soo bandhigeen heese ka hadlaya xiriirka labada dal. Wasiirka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Suudaan, Ahlam Madani Mahdi, ayaa ugu horreyn madasha hadalka jeedisay. لكن احنا على استعداد كبير جدا يعني لتقديم الدعم في كل الجوانب يعني التعليم لسه مستمرين برضه. waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay reer Suudaan inaan Soomaaliya ka gacan siino dhinac walba, haddii ay ahaan lahayd waxbarashada, maalgashiga, isdhaafsiga ganacsiga ee shirkadaha labada dal. Suudaan waxa ay dadka Soomaaliyeed u tahay dalkoodii labaad, waana sababta aan mar walba shacabka Soomaaliyeed aan uga soo dhaweyno waddankeenna. xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeene, wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii munaasabadda soo xiray. Maalintii aan soo dhaweynay ee daraad ahayd iyo shalay oo maalin aad u biisi ahayd subaxdii ilaa iyo galabtii, shirarkii inoo socday iyo ganacsatadii macradka soo bandhigtay iyo brogaraamkii maalgashiga inoo bilowday ee isdhexgalka Suudaan iyo Soomaaliya waxay ahayd fursad bilow ah oo dhaqan iyo diin iyo dadnimo horeya nooga dhexaysa, laakiin hadda weji cusub oo ganacsi, dhaqaale, maalgashi oo jiha cusub oo Soomaaliya iyo Suudaan ay wada aaday ayay ahayd. Inta ay wafdigan inoo joogeen oo martida oo sharafta badne, waxaa isoo wacday dad aad u tiro badan oo Soomaaliya ah oo ganacsata iyo dad kalento aqoonyahanna oo background ahaan wax ku soo bartay dalka Suudaan oo aad iyo aad ula dhacsanaa wafdiga halkan yimid iyo wasiiradda hogaaminaysay iyo arrinta cusub oo inoo bilaabatay. Ma aaminaysid inta qof oo isoo wacday oona number 1 ku faraxsaneed, number 2 annaga iyo reer Suudaan inay ganacsina dhexmaraan aad u daneynay. Waxaa intaasi dheer, waxaa jiri doona ganacsatada hadda halkan inoo joogo reer Suudaan qaar safarka ka hari doono oo ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsatadii ay is arkeen rabaan inay isa sii bartaan oo xiriirkii ay bilaawga ahaa inay maalmo dheeri qaataan. Taasina waxay caddayn u tahay, tusaalena u tahay isfahamka bilowga ah iyo sida uu u laxaasan doono insha allah haduu ilaahay raaco. Aan booqanay anigii iyo wasiir Ahlam, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya His Excellency Xamse Cabdi Barre, oo aan xafiiskiisa ku booqanay oo nagu casuumay, asigoo ugu mahadcelinayay wafdiga weyn ee ka yimid Suudaan oo ah hogaaminaysa wasiiradda, aad iyo aad u soo dhaweeyey. Sidoo kalentana wuxuu u ballan qaaday
إني سوماليا ديار أتهاي إن برنامج كان إيا investment forum كان بلاودي phase two جيس إيا إن لب بلاو أو أي سوماليا دنا باقتو أو أي أي دنا بلاودا إني مالجستة أما أي السودان تكتو مالها أنا جانو كوفي عنها إن حق أدو فينا محمد علي وهلية Universal TV magalada muqdisho wa tay daawadeel qodobkaasi ayaa guniga gabagabo waxa warkii caalamka hoosta soo gaadawaneysay studio TV ga Universal ku leeyahay magalada Hargeysa intaan ku kulmi doono warka xiga waaniga iyo saaxiibti warka kala qayb qaatay inkaga tagay sida iyo nabad iyo warsan.